dadweynahan oo hore u deganaa xayndaabka madaarka caasimadda Hargeysa ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen in waqtigii halkani laga raraayay loogu ballanqaaday intaa beddelkeeda dhul kale la siinayo. Waqtigaasi oo ahayd xilligii uu madaarka gacanta ku hayay wasiirkii hore ee duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, waxayna fariin u direen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyagoona ugu baaqay in dhulkoodii loo soo celiyo amaba la siiyo beddelkii loogu ballanqaaday. Iyagoona dadweynahani arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen: caabanayno dhulkaas qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland 2012-kii ayaa naloo yimi, waxaana lagu yidhi dhulkaa aad leediin haddaa ku dartaan riboorka oo aynu ballaadhinay riboorka wuxuu noqonayaa international, erboodada caalamku la mid noqonaya, diyaaradaha caalamka inoo soo fadhiisanaya waynu liibaanaynaa, waynu dhergayna. Idinkuna qarankiinii wax weyn baa tarteen, dhul beddel wanaagsanna waa laydin siinaya. Noo yimi iyo maayirka Maayir Solteco waxay yidhaahdeen dhul beddel baanu idin siinaynaa, way noo ballan qaadeen dhulka ay noo ballan qaadeen iyo dhulkani caray qiisiyey wax isu qiimaa mu ahayn. Haba yaraatee maanta waxaanu joognaa 2018 baanu joognaa, 2012-kiina way ahayd. Intaa albaabna lagama furin, xafiisna loogama yeedhin, kaanu tagna lanama hadlo, milge iyo sharaf midna kuma haysano, hantidayadiina ma haysano. Taas waa mid. Wasiirkii waqtigaa joogay ee wasiirka hawada iyo duulista ahaa ayaa aanu niri war ballan Ilaahay nala gal inaad nasiinayso, Ilaahay ballankiisa nala gal, Ilaahay ballankiisu nala galay, bal kitaabu Ilaahay nagula galay wuu og yahay. Ballankaa markii uu nala galay, ballankii kamuu soo bixin, dib noomu soo eegin, wuxuu noogu bedelay dhulkii uu nalaga qaadeen siinay dowladda inuu dad shacaba ka iibiyo. Maanta waa wada arki kartaan. Waxaanu kaa codsanaynaa, waxaanu ahayn dad masaakiina oo islahaa dhulkiinu maanta idin la cagoobi. Maalintii uu dhismihiina soo gaadhay dhulkaygii uu lacag noqdayna madaarka u baahday, waan u hibayno waanu siinay. Haddii aanu siinayna ilaa xilligaa waxaanu dowladdii siiraan iyo taada midna ka haynaa ma jirto. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa annaga dhul beddel haddiina la siiyo dhulkaygii oo 500 kun taagan, dhul 5,000 dollar taagan, ku qanci mayn. Dowladdu way haysaa shirkadii maalgelisay ee samaynaysay airportka, hantidii ay keentay ee ay doonaysay in dadka haddii dhulka lagala wareego la siiyo, dee lacagtoodi meel may tegina waa la hayaa. Hadday adiga kaa horreysayna Muuso, waad og tahay in dadka masaakiinta ee koonfurta Hargeysa degan dhulkoodii ay xayndaabteen madaarku. Waxaanu kaa sugaynaa kuwii horaan xumeeyey oo Ilaahay baanu ku reebnay oo adduunkan waxba laga qaadi maayo, aakhira Ilaahay naaraa ku karcelinaya. Adigana waxaanu kaa codsanaynaa mudane madaxweyne, in aad dadkaa dhibaataysan ee masaakiinta ee ku doortay eed codkooda kursiga ku fadhideed adoo madaxweynaha wax ku noqotay inaad arrintooda hoos weegto. Waxba kama yogey, laakiin cidda dee dhac samaysay ee intay dadkaa dhulka ka qaaday aan waxba ku soo celin waa dowladdii hore madaxweyne Siilaan Yoweyn. Dadkan dhulka laga qaaday waxaa ku jira agoon, dad waayeela, dad curyaana, dad ilaa awowyaashood ka soo dhaxlay, dad ilaa 250 sannadood degana ayaa ku jira. Waxa weeyaan wax hanti ayuu lahaayeenay eeganayeenna intaasa jirtay. Intiina waa laga dhacay oo dowladda ka qaaday. Bolog 300 kun laga qaaday bay waxa waaye bolog kalo loogu bedelo oo qiimihiisu yahay $3,000. Waxaanu leenahay madaxweyne, dadka ha la siiyo dhulkoodii, waa inay helaan. Haddii dhulkoodii laga qaaday, waa inay helaan wax dhulkoodii u dhigmo dhul beddel, u dhigmo dhulkoodii way la siiya oo sharci iyo casayn iyo caddaynba u leh. Inta laga qaaday layidhi garoonka u baahday oo haddana maanta nin private oo la mid ku shaqaysanayo oo la leeyahay
وحويه وحو شقاري يا دولة دولة وحو شقاري واحد أنت جرّك السعودية أنت رادمات ما أنت وحو شقاري يا سوبر لانك دافيه ده ملك است عد كسته أو ديجا كاتالا أو عافي مادهان يه مقالهان يه تشيسهان أنت برا أوسامي يوتشتا مدن مدح وين وحنا قاعد صرينا إن ما أنت عدالة واحد يعترت حسوق دعي لكن حسوق عدالة ما دعي واحد دعي إن ما أنت تضد كي لقى قاضي نشر دولة كسوق بنايا نكلا برايف هذا أهل كيوسي وحنا لا أنا هي مدن مدح ويني موسى بيحي وحنا لا أنا هي ضد كام مساكين تا وحودي جده مدار كل الجليي دول كودي يا أنا وحب الله سوق قاضين وحنا كلنا يوان كو إيمانا إنا أدان كو إيمانا إنا ضد كا وحود هلاسيو دول بدل كود هلاسيو dad kaasi wanaagsan oo qaabil waanu ku imanayna muuso adaanu ku imanayna oo dalka madaxweyno ka ah hadii alle ila dadkana waxa weeyaan dadkii ku taageersanaa ee ku soo saaray xariir maxamed koosar star tv hargeysa